markaa wareysta gabadha iskuulka markaa saa usoo dhamayso iyadoo noloshii guriga iyo wax kabal aan la barin oo tarbiyadii waxba loo sheeginaa leeyahay nin baa lagu siiyo lagu diyaariyey yaa u diyaariyey waalidkii walaayadeeda ayaa u diyaariyey laakiin lama fiirin ma u qalmaa waqtigan mas-uuliyad ma qaadi kartaa reer ma dhaqi kartaa reer dhaqisti ma la baray miisaaniyadda dhaqaalaha ma la baray ilmaha tarbiyadooda ma la baray qofka munaasab ku yahay ikhtiyaarka maxay ahayd qofka qofkeedii ma yahay intaba lama fiiriyo intaba dad in yaro ilaahay u naxariisto oo nagamida mooga inta badan yaa gabar ama god ha kaaga jirto maxay dhahaan ama guri ha kaaga jirto nacam laakiin guriga geli iyadoo wax taqaano iyadoo jaahilada guriga ha gelinin nacam way guursanaysaa waa mujtamaca barkiis saanicatu rijaal laakiin guriga markaa gelinaysa iyadoo gurigeeda taqaano oo noolaan karta geli waa mahaaraadkii iyo xayaatadii iyo waxyaabihii khaladkii iyo khayrkii iyo saxi bar laysa isaga guurin iyadoo jaahilada ama iyadoo maxay tahay noloshii qoyska aan la barin hadda waxay baraysaa le gabar wax taqaano gabar iskuul soo dhigata ha noo soo dhaweyn maxaa looga cararayaa yani waalidka subaxna sida iskool ugu kaleysay iskuulka markay dhamaysay noloshii qoyska lama barin xirfad dhaqaale xirfad yar ay ku noolaato haddii duruufaha soo wajahaan lama barin azamaadka waxyaabaha soo wajahaya geeri baa iska imaanayso furiin baa imaanaya xanuun baa iska imaanaya qur-aanka inta wuu sheegay gabar wadiga nabilahi ayuub marka caqabadaha see gabadha uga talaabsanaysaa wax haddaadan soo barin markaa hadhow marka waxay ku noqonaysaa sadma shil bay ku noqonaysaa markay baabuurta isku dhacayaan markuu baabuurkan shilka galaya kuma talagalay inuu shil galaya maanta sooma marka sadmay ku noqonaysaa wixii madax ku dhuftay noqonaysaa way wareeraysaa marka noloshii dhan ay ka dhacaysaa oo sagsaag baa ku dhacay marka taasay uga badbaado qofka marka maxaa la dhahaa waxay ahayd inay fahanto fahmul xayaat qur-aankan uu sheegay xuquuqdeeda cumar markuu meherka markaan la yareynayo tira ilaahayba ma yareyna adimaa maxay ahayd xadiid markii la xadiday inay dhahdo adimaa xalaaleynay sida dhahdan cumarow maya ma la xadid meherka u bina shareecada kare gabadha waxay rabtay sheegan kartaa markaas asaabat imra'atun wa akhdaa cumar waa qaldamay laakiin gabar baa wax saxday marka fiqigeeda la baray axaadiista markaa fiiriso qadaayaadka nabiga calayhi salaatu salaam loo keenayo kulligood uu gabdhaha u difaacay gabar yar waalidkeed maxay tahay rabeen in lagu daro aabay wuxuu rabaa inuu guuriyo siduu qasiisnimadiisa isaga dhaqay tir qof riirusi waa laga celshay Caaisha inta fariisay tir nabiga markuu imaaday uma guurin kartaa la qof ay sarribin uma guurin kartaa marka xorriyada oo ah ikhtiyaarka in ayada leedahay qofkay guursanaysa in ayada munaasib ku yahay qofka ma u baahan yahay ma u qalmada waa gabadhaas marka gabar yar way ahayd nabigu soo dacwatay tu kale way u imaadeen nabiga calayhi salaatu salaam inuu zawji dalaqani wa inuu yuriidu an yantazi'a minni awlaad caruurta inuu iga qaato rabay maxaa lagu yiri marka anti ahaqu biha ma lam tankihi inta adaa u xaq leh ilmaha inaa hayso inta aadan guursan marka gabadhaasna in ilmaha xoog looga qaato nabigu uu ka celiyay calayhi salaatu salaam muxuu uga celinaa marka hadday guursato markaas axkaam kala imaanayso yaa u xaq leh ilmaha marka waxaa la fiirinaa maraa cimriga ilmaha haddii aad u yar yihiin ma ayadaa haynayso hadday waaweyn yihiin ma aabaha haynay marka culummadu way ka hadleen aqwaal fara badan marxaladda cunuga uu joogaa la fiirinaa markay gabadha hooyadii reer labaad ay samaysato labadii qoysna ay kala tageen carruurta yaa munaasab ku ah ma habaryaraa haynayso ma ayeeyaa haynayso ma aabihii dhalay baa haynayo ma ayadii baa loo daynaya markaas waa aqwaal marka yaa ku habboon baabka xadaanaday ku taala marka xataa xaqaaqa xuquuqda ilmahaada waa shareecada way kuu sheegtay لينفق ذو سعة من سعة أسكنوهن من حيث سكنتم marka dadiye meesha degantiina la ayadoo la furay xataa shariicada wasiida wataaganta walil mudallaqaati mataa'un bil ma'ruf ayadoo la furay xataa waxeeda si wanaajiya la wala tansawul fadla baynakum hasi iloobina wanaagi shalay dhex martay marka intaas maxaa shariicadu gabadh u siisay inaysan gabadha dayacmanin gabar kale inta waxay u imaad yaa rasuulallah hebel ila hadlay hebel yaan guursaday hebel guursaa lagu yiri waa loo sheegay midka munaasabka ku ah xusnul ikhtiyaar waa inaa barataa marka qofka nolosha la wadaagaysa uu ka halaabo waa sagsaaga madal xayaada kula soconaya marka ikhtiyaarka duu ku hagaaga nolosha kale ku hagaagaysa markaas loo sheegay marka oo la dhahay hebel guurso hebel kuma haboone waa sheegay mar hore maxaa kale quraanku u sheegay gabar kale la furay maxay gurigaas ku cid tirsan gurigaas kale ku cid tirsan lagu dhahay wala astur waxa la saxaabadeeda meesha isugu imaadeen gurigaas kale ku cid tirso marka markii xataa nabiga calayhi salaam gabadhii la furay xataa meesha ku cid tirsan lahayd nabiga uu sii sheegay calayhi salaam gabar kale inta maxay ahayd nabiga uu maad yaa rasuul ninkii wuxuu dhahay anti calayka dahri ummi quraanka ka soo jawaabay hooyada markaan duqoobay oo ilmo badan dhalay hooyo weyn aan noqday ninkii wuxuu dhahay tira sida hooyadeega ta marka
أحكامها كيما أحكام الظهار لي أو باب كفقي الله جهله ومعنا هذا اللي بينا الإسكدي كريم يلا بينا الإسكدي كريم قاب كقول الله فرا إن تقاب شريعة وافقسن وطلاق أحكام طلاق بدعي طلاق سني ولا كلا قال ومكا أيضا وممكن يوصل دعوة والله يحلي كبر كلا دحلك أيضا صورة وحسودك صورة النساء حتى أمريكا اللي قد أنت حقوق إلى هذا waxba dhaxal ma lahaan jirin maanta anaga wayna haystaa maanta wayna haystaa markii gabadha aabaha uu si dhiman dhaqaalihiisa wiilashu gacanta galiya gabdhahana waa la qadiyaa waxaas dhamka waa qadaayad shariicada ay xalisay oo Caaisha radhiyallahu anha ay soo tagay wax walba fiqi masaa'il ka soo weydiiyay ay ka jawaabayso marka al xuquuq wal waajibaat abarto maxaa laga rabaa oo Ilaahay uu kugu waajibiyay maxaa sa xaqo adiga aad leedahay adoo intaas baranin family ha noqon mas'uuliyadna ha qaada ضياع المرأة المسلمة قبلها ضياع كل عاي محاوة مسلم قبل أندلس مسلمين تبكي أدون كتير قبل علماء وين أن كل قبلها صار إمام محيط بخاري هويس وحكى كانت بخاري حرم كان أمام الشافعي هويس غزة كسوك حيس مكة مكالمة كانت كل قد إمام ابن حجر لو بقول سمتين قبلها أحبره كل قد وهوي الديارية هاي قف مركا براء سيدا لوه نلاش أفهمت applicationka Payc waa abaad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa haddaba ha moogaan applicationka Payc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka